بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن كسو دواد رقستيال ورك الدهور اي راديو كلمية شركة هجامياشة مامول قبلادي دا وقا سعودة دوسة مريبا ومالينتي لباد غري حلي لغا دودة يوقض بحساسي عيدة مدى امانكا وباريتانو امن حقيجين عاما انتا كسمية عاسمة دا قلم دوك اي دوسة مريبا حكومة دا سوماليا oo ciidamada iyo saraakiishooda uga digtay dilalka ay u geystaan dadka shacabka ah madaxweyne farmaajo ka tacsiyay geerida madaxweynaha hore ee Puntland maxamed abdi xaashi gaagaab loolanka shiinaha iyo mareekanka oo hoggaaminaya quwadaha dul hoganaya jabuuti waa kee dalka loo socdo somaliya oo ah dal qeyraadka ceegaagana waxay u baahan tahay siyaasiin han iyo hiraal leh warbixin ayaan idin kaga haynaa wasiirka arimaha dibadda Aljeeriya oo shaaciyay hadal gaf ku ah Soomaaliya oo madaxweynihiisuna oo hore u yiri xisbiyada Soomaaliland oo ku heshiisay in sanadkan gudihiisa la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka madaxweynaha dalka Mali oo burburiyay maxkamadii dastuuriga ee dalkaasi iyo jilayga Hindiga ah ee Soomaalida u taqaana Cali Dheere iyo Wiil oo dhalay oo xanuunka corona laga helay isbitaalna la dhigay markala ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa beer raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa duur hada dhageystayaal taariikhdan ay ku aasteysan tahay 12ka bisha July sanadka 2020 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa warka door waxa soo saaray Axmed Saciid Axmed wadajir waxa idin kugu warramaya Farxiye Xuseen Cali anigoo Maxamed Shuriyanur warkii oo dhameystiran aan ku bilowno wararka dhusamareeb shirka hoggaamiyasha maamul goboleedyada uga socda dhusamareeb ayaa maalintii labaad galay xilli laga doodayo qodob xasaasi ah dhinaca kale ciidamada amaanka ayaa baaritaano amni xaqiijin ah maanta waxay ka sameeyeen caasimadda galmudug ee dhusamareeb maxamed abdulle tooxo ayaana warkan inoo soo diray waxaa maalintii labaad galay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee u dhaxaysa madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira kaas oo u marti gelinayo maamulka galmudug shirka oo shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa qodobada ka jeediyay dhamaan madaxda shanta dowlad goboleed iyagoo soo jeediyay in xal laga gaaro khilaafka u dhaxaya dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta ka doodaya nooca doorasho ee la qaban karo maadaama sida muuqata aanay suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay xilligan ka dhacdo dalka dhanka kale ciidamo ka tirsan nabad sugida Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyay ciidamo badan kuwaas oo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isla markaana baro kontrola ka samaystay magaalada dhexdeeda gudoomiye ku xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahadceliyay wada shaqaynta ay u muujiyeen laamaha amniga ee saraakiisha si adkeeya amniga maalmahan shirarkii ka socday caasimadda waad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen waxa dareemaysan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sida nabad sugidda booliska militaryga iyo ciidamada kale ee dawladda oo meeshan ku sugan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqo fiican bay qabteen amniga aad u sugan yahay dadka martidaana waxaan leenahay soo dhawaada caasimadda galmudug Dhuusamareeb ku soo dhawaada iyo dadka kale ee martida oo la socda maxaa tiraada ee madaxda maamul goboleedyada iyo dhamaantood iyo cid kasto Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweeyneynaa caasimadda Dhuusamareeb waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamadeena qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda waxaad u jeedaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan howlgallay ka shaqeynayaan waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay saacado kooban magaaladaas way socdaan way ka shaqeynayaan marka aad iyo aadan idinkana inugu mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciidamadeena sharafta badan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubaland oo Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle Puntland iyo Galmudug iyagoona wada kulamo gaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada maxamed abdulle tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb
loolanka shiinaha iyo mareekanka uu hoggaaminayo ama hoggaaminaya qudaha dul hoganaya Djibouti waa kee dalka loo socdo Soomaaliya oo ah dal qiraad fara badan ee ceegaago istaraatiijiyadnu ku darsatay waxa la muhiim ah inay hesho siyaasiin han iyo hiraal fog leh oo ka shaqeysiin kara danaheeda geeska Afrika si ay ugu istaagto maqaamka ay dunida ka mudan tahay lafaheedana uga ilaashato waxa warbixintan eegaya Maxamed Maxamuud Odowa halkay u dan leeyihiin cududaha Djibouti dul hoganaya dalka loo socdo waa Soomaaliya waana la cadeeyay joogitaanka sii kordhaya ee Shiinaha ee dalka Djibouti ayaa sare si aan caadi ahayn ugu qaaday dareenka ku saabsan yaraanka qaarada Afrika ee leh dadka caalamiga ah Djibouti tani waxay abuurtay dood ku saabsan isbalaarinta iyo ujeedooyinka caalamiga ah ee xukuumadda Beijing ciidamada Shiinaha ayaa markoodii ugu horeeyay saldhig ka sameystay Djibouti sanadkii 2017 tani waxay ahayd bilowga markii ugu horeeyay Shiinaha oo qaaday tallaabo naadir ah oo la xiriirta siyaasadiisa military ee dibadda howlgalka ciidamada badda ee Shiinaha waxa uu aad ugu muuqdaa kaabigana ku haya saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku yaala Djibouti labada dal waxa u dhaxeeya loolan adag oo dhanka military iyo dhaqaalaha ah goobtani waa meel aad muhiim ugu ah isku socodka gaadiid badeedka waana meel aad u mashquul badan imaashaha ciidanka xoreynta dadka ee Shiinaha ee loo yaqaan BLA waxay abuurtay dad cusub oo salkeedu yahay ujeedada fog iyo aragtida ciidan ee Shiinaha sida cududda horumarka dhanka badda iyo awoodaha ciidan ee looga baahan yahay fulinta howlgallada dibadda intaas kaliya ma ahan ee sidoo kale waxaa jira dareen laga qabo maalgelinta dhaqaale iyo luga baxsiga xukuumadda Beijing ee gobolka badda cas marka la isku geeyo isbalaarinta istaraatiijiyadeed iyo midda ganacsi ee Shiinaha waxay arintaasi walbahaar ku abuurtay amniga qaranka Mareykanka iyadoo sidoo kale daaha ka rogtay xifaaltanka quwadaha tunka weyn ee kasoo bidhaamaya badda cas Djibouti waa dal kulul qallalan oo leh waxoogaa qeyraad dabiiciya laakiin waxa uu ku yaalaa meel muhiim u ah caalamka iyo gobolka waxaana dekeddiisa oo ku dhex taala badda ku sugan xoogag caalami ah sida Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Talyaaniga iyo Isbain sidoo kale Ruushka, Hindiya iyo Sacuudiga ayaa ka mid ah kuwa daneeya Djibouti waxa ay hooyo u tahay 1 milyan oo muwaadiniinteeda ah dulkeedana baaxad ahaan kama weyna faamud oo ku taala Mareykanka wax soo saarkeeda ama waxa loo yaqaan GDP waa 1 bilyan oo dollar sanadkiiba 2 saax keliya ayay warshadaha iyo shirkadaha Shiinaha ku qaadataa inay ku sameeyaan dhaqaale intaas la'eg Shiinaha iyo Djibouti ma ahan wax la isla meel dhigi karo waxayna u muuqataa in Shiinuhu si daran mashaariic kaga fulinayo Djibouti si kaabayaasha dhaqaale uu kor ugu qaado laakiin taasi waxaa loo arkaa in Shiinuhu si dadban u qaameynayo hantida maguurtada ah ee Djibouti guud ahaan tan waxaa afka qalad lagu yiraahdaa debt trap diplomacy wana diblomaasiyad ku dhisan inaad dalka la deyn oodo uga qaado si mustaqbalka hanti kasta oo dalkaasi uu leeyahay kuugu nuglaato deymaha Shiinaha heshiisyada dhismaha maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee geeska Afrika ee inta badan ku teedsan aagga badda cas kaasoo loo soo gaabiyo BRI oo u taagan Belt and Road Initiative ayaa waxa hadda aad looga doodaya ay tahay dooda waxa aad u riixaya farqiga Mareykanka iyo Shiinaha marka laga hadlayo saameyntooda gobolka xukuumadda Washington iyadu waxay xoog saartaa arrimaha amniga geeska Afrika laakiin Beijing iyadu dhinacyada horumarinta ayay xoog saartay dooduna waa ayaa ka faa'iideysan doona horumarkaas waxgaradka Djibouti ayaa aaminsan in maaliyadda Shiinaha teknoolojiyadda iyo xajmiga ganacsiga uu sandalkooda kaliya ka dhigi karin Singapore iyo Afrika laakiin uu qaraarin karo kobaca iyo isdhexgalka gobolka doodaas oo ah mid Beijing madaxa u ruuxaysa gadaalna ay ka riixayso laakiin aragtida kale ee himiladaas ka soo horjeeda waxa ay leedahay Djibouti iyo dalalka dariska ah waxay u nugul yihiin galaangalka Shiinaha ee xad-dhaafka ah ee wax soo saarka gudaha waxay sidoo kale ka walwalayaan in Djibouti si la mid ah dalalka kale ee sida weyn u soo dhaweeyo Beijing halis u gasho deyn fara badan taasoo marka dambe halis gelisa danaha Mareykanka iyo Djibouti geesta kale saf Mareykanka COVID-19 iyo saameyntiisa hoos u dhaca qulqulka badeecadaha caalamiga ah iyo waxyeelo u geysatay dhaqaalaha Djibouti bilihii ugu horreeyay sanadkan 2020 taasi waxay bixinaysaa saadaal kale oo hordhac u ah saameynta waqtiga dhow ee mashaariicda dhismaha Djibouti iyo Shiinaha taasoo sidoo kale taabanaysa wax soo saarka gudaha waqtiga fog ee dalka Djibouti walaaca quburada istaraatiijiyadda Mareykanka waxaa sare u sii qaadaya musuqa iyo dowlad xumada haraysay nidaamka siyaasadeed ee Djibouti tallaabooyinka shirkadaha isgaarsiinta Shiinaha tani waxa ay Djibouti ka dhigtay aag ama goob ay ku tartamaan galbeedka iyo Shiinaha iyagoo adeegsanaya taba kala duwan oo ku saabsan dowladnimada, dhaqaalaha, horumarka
in awoodu aysan hal dhinac gacanta u gelin si inta kale ayso ugu martaaglayn Soomaaliya oo ah dalftiisu istaraatiiji ah qayb ka badan ta Jabuutina ka kulaala badacas oo ay u sii dheertahay badweynta Hindiya ayaa laftiisu iminka u muuqda mid isha lagu wada hayo sida ku cadwareysi uu bixiyay Donald Yamamoto kan muuqata shirkii Jabuuti marka aad eegto dalalka jooga iyo kuwa iminka u miciijirsanaya saldhiga dhigashada Jabuuti dad badan ayaa rumaysan in dalalkan Jabuuti iminka hoganaya ee iminka aqoodaha dhaqaale iyo kuwa ciidan ee caalamka iyo kuwa soo socdaaba aanay Jabuuti u dan lahayn ay isha ku hayaan Soomaaliya oo ah dal qeyraad fara badan u ceegaago istaraatiijiyadna ku darsaday balse nasiib xumo aan lahayn siyaasiin han iyo hiiraal fog leh oo ka shaqaysi kara Soomaaliya si ay u istaagto maqaamka ay dunida ka mudan tahay la fahanteedana uga ilaashato coomada dul hoganeysa Maxamed Maxamuud Odowa oo warbixintaas inoo soo jeedinaya ayuu ahaa aad buu umaasan yahay Xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamada iyo saraakiishooda uga digtay dilalka ay u geystaan dadka shacabka ah Faisal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhameystiray warkan Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Muqata Xasan Xuseen Haaji ayaa ka hadlay dhacdo xalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo askari ilaalinaysa ku dilay Maxamed Cabdiqaadir Cilmi oo ka tirsan agaasimiyaasha xafiiska xeelaynta qaranka Soomaaliya Wasiirku waxa uu sheegay in askariga dilka geystay uu ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliya iyadoo ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga cadaaladda loo horkeeni doono waxaana sidoo kale Wasiir Xasan Geelida ku timid marxuum Maxamed ugu taasiyay qoyskii iyo heladii uu ka baxay anoo ku hadlaya magaca xukuumadda ee magaca wasaaradda cadaaladda waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka gaariyooday Maxamed Cabdul Qadir Cilmi kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oo ka mid ahaa ilaalideyda xilli aan ila soconin asaga askarigaas waa la soo qabtay wuxuu ku jiraa gacanta dawladda haddana waxaa lagu wadaa baaritaan waxaana la horgeyn doonaa cadaalad waxaan kale u tacsiyeynaya xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa ee marxuumkaas waxaan saaka tagay isbitaalka Digfaya anagoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas ah aan ugu tacsiyeyno ahlidii ee qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan وحانا لانا هاي إنلا لله وإنا إليه راجعون صبر إي إيمان إلهي هاي إذن كسيو وننا نلشقين أيو أها بحض عدالة كترسن waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono dhinaca kale wasiirka ayaa ugu degay ciidamada qalabka sideenay ku fududaan dilka ay u geysanayaan dadka shacabka isagoo saraakiisha ciidamada ugu baaqay in ciidamada tababar la siiyo si aan dadka dilkooda ugu fududaan waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sideen meel kasto ay joogan inay ka digtoonaadaan iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka cid kasto oo ay ka mid yihiin naftood waxaan kala weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiinta sare in la siiyo tababar khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka waxaan rajaynaynaa insha Allah tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareeyso falal noocan inay dhacaan distoorkiisa iyo shuruucdiisa dalkii shuruucda dalka in la ilaaliyo way sareynta sharciyana waa waajib cid sharciga ka sarreysa ma laha cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalku u yaala ee sharciga u yaala oo la marinaya hadalka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa daba socda xilli askari ka tirsanaa ilaaladiisa xaalay uu ku dilay degmada Hodan gaar ahaan Tareebiyaano mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska xeelalinta qaranka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka taasiyaday geeridii ku timid madaxweynihii hore ee puntland maxamed cabdi xaashi gaagaab cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid allah u naxariistay madaxweynihii hore ee puntland marxuum maxamed cabdi xaashi oo ku geeriyooday dalka kenya madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin weyn uu ka soo qaatay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland isaga oona noqday madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee hoggaamiya dowlad goboleedkaas madaxweyne farmaajo waxa kale uu yiri marxuum maxamed cabdi xaashi waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyntahay dowladnimada dalka
يدب أسوء عدنتي ذا ألا وحان أغرجين يا إن هوغي سأوقيا لو جند الفردوس سمري إيمان وإلهي نغسيو مدحوين محمد عبد الله فرماجو أيا سيقار وتعسيي مدحوينها دولة قولات كبنتلان سعيد دني كوحيقين كيسا أحمد علمي عثمان كراش بولشادة بنتلان قارهان قوس كيسا أو وهر ريو ويل كيسا عبد الرحمن محمد عبد حاشي إيه الذي أوكاقيريو ذي الله أنحرستي مرحومكا مرحومك أيا وحا أو أها آس آساياشي بنتلان وحا أونا أها مدحوين كوحيقينكي وغوري أو بنتلان أي يارتو سندكي كونساق عالبقل ساقاشن إي سيديدي حلقاس أول آس آسي مامولك بنتلان وحا أونا حلقاسي هاي إلاي لبقوني أفرتي بشي أكتوبر لبقوني أفرتي أيا لو داري إنو نقضو مدحوينها بنتلان سي أو غارسيو دورش أو حلقاسي أي بلؤون أي كهر سنعين محمد عبد حاشي أي مدوين كلا صودافي وحا أو كنولا كنحنو سني مغالا نيروبي أي دلك كينيا كاس أو حالي أو كغيريو دي وزير كارمها ديبادة الجيريا أي شاعي هذا القفكو أه صوماليا أو مدحوينيه سهورة ويري أحمد سعيد أحمد أيانا نمستر يوركان سبري بوك دوم وزير كارمها ديبادة دلك الجيريا أو كهال لأي حالة كتاقن ودن كليبيا أي شاقين أو كدقايو إن ليبيا إسكو بدش وحا أوغوية ري صوماليا أو كتل مامي دل أي علادي كجرتو وزير كان waxa uu sheegay in kasto in dawladda shisheeye ay hurinayaan colaadda ka taagan Liibiya haddana waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda dalkaasi ka jirta waxaana intaas ku dareen cabsida ay dawladdiisu ka qabtay taa inuu isku bedelo Soomaaliya oo kale sida uu hadalka u dhigay Sabri Bouakadoum wasiirka arrimaha dibadda Algeria waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan waxa uu ku tilmaamay maleeshiyo oo abaabulan habeeleed oo hubaysan kuwaas oo dhexdooda dagaalama dinaayada Liibiya ku dagaalamay ayuu ugu baaqay in colaadda dhameeyaan oo ay ka heshiiyaan si dagaalku u dhamaado hore madaxweynaha dalka Aljeeriya iyo hoggaamiyaal dalal kale oo ku jira madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Uganda ayaa waxa ay sheegeen in mar ay ka hadlayeen xaaladaha dalal kale ay uga digayaan dalkaasi inuu noqdo sida Soomaaliya oo kale inkastoo Soomaaliya uu yahay dal burbursanaa 30 sano haddana waxa hadda ka jira dalka dawlad la aqoonsan yahay waxaan oo dalku ka soo kabanaya dhibaatooyin colaado sokeeyo laga dhaxlay xisbiyada Soomaaliland ayaa ku heshiiyay in sanadkan gudihiisa la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka sida warkan Hargeysa uu kaga soo diray Ilyas Cabdi Cali siyaasada Soomaaliland ee kulmiye wadan iyo wucid ayaa soo saaray heshiis ay sheegeen in lagu burinayo kii hore ay gaareen 27kii bishii February ee sanadkan kuwaas oo ay beesha caalamku goobjoog ka ahayd heshiiskan ay soo saareen xisbiyada siyaasada Soomaaliland ayaa dhigaya in loo madax banaaneeyo komishanka doorashooyinka ee cusub ee muranka badani ka tagnaa in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isbarkan ay qabtaan waxaana meesha laga saaray in talo ay kula hadaan komishankii hore oo lagu heshiiyay bishii February ee sanadkan xisbiyada siyaasadda Soomaaliland ayaa sidoo kale sheegay in xeerkan uu shaqeyn doono marka ay doorashooyinka Soomaaliland la qabanayo iyagoo sheegay in doorashada golaha wakiilada oo muran badani ka tagnaa isla markaana saamiyada gobolada Awdal iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag ay ku lahaayeen muran badani ka tagnaa ay sheegeen in lagu galayo sidii 2015 goboladan ayaa ka caabanayeen xildhibaanada ku matalaya deegaanadooda ay ku yar yihiin golaha wakiilada Soomaaliland iyadoo gobolka Awdal uu lahaa 13 cod halka gobolka Soomaal uu lahaa 9 cod waxaana la ilaa iyo hadda yeelanayaan 2015 qodobkaasi oo dhigayeen xildhibaanadaasi una ku yeeshaan golaha wakiilada Soomaaliland halka gobolada Sanaag Maroodi Jeex iyo sidoo kale Saaxil Togdheer ay ku yeelanayaan golaha wakiilada 2 iyo 6 xildhibaan dadka ku nool deegaanada Sool iyo Awdal ayaa ka soo horjeeday heshiiskan iyagoo sheegay inaan deegaanadooda ka dhacayn doorasho hadii heshiiskaasi 2015 lagu galay doorashada golaha wakiilada dib loogu soo celiyo doorashooyinka Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa Radio Kulmiye aynu ku bilaawna jilaaga caanka ah ee sameeya filimada Hindiga ee la yiraahdo Amitabh Bachchan dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan Cali Dheere ayaa laga helay xanuunka safmareenka ah ee corona waxaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Mumbai qoraal uu soo dhigay Cali Dheere bogiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in dhaqaatiirtu ay u sheegeen inuu hayo xanuunka corona wiilkiisa Abhishek Bachchan ayaa sidoo kale xanuunkan laga helay waxaana la dhigay isla isbitaalka aabihii la geeyay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo ANI ayaa qortay in xaaladda caafimaad ee jilayaashan ay hadda soo hagaagayso
jilayga Amita Bakshan oo da'da 77 sano ku jira ayaa ka soo muuqday in ka badan 200 oo film oo aan ah Hindiya waa dalka saddexaad ee dadkiisu ay qaadeen xanuunka safmarka ah ee corona farxiya ugu dambeyntiina dhigaystayaal madaxweynaha dalka Mali Ibrahim Babukar Keita ayaa sheegay in uu burburiyay maxkamadii dastuuriga dalkaas waxa uuna kala diray gudiga adeega garsoorka ee dalkaasi war xafiiska madaxweynaha laga soo saaray ayaa lagu sheegay in lagu kala diray gudigii sare ee maxkamadda dastuuriga ah waxaana warkan sidoo kale lagu sheegay in go'aankan loo qaatay si xaaladda loo dejiyo madaxweyne Ibrahim waxa uu sheegay in loo dulqaadan doonin rabshadaha caasimadda ka socda waxa uuna intaa ku daray in uu amray in ciidamadu xasiloonida soo celiyaan maxkamadan ayaa xudun u ahayd go'aanka gaarista muranka ka dhashay doorashadii bishii Maarso ee sanadkan dalkaasi ka dhacday xisbiyada mucaaradka ayaa tala ahaan u soo jeediyay in madaxweynuhu is caziro dhanka kale ra'iisul wasaaraha Mali Babu Ciise ayaa asna sheegay in madaxweynuhu diyaar u yahay wada hadal uu la galo mucaaradka iyo in la dhiso xukuumad loo dhan yahay oo ay mucaaradku jiraan hase ahaatee hoggaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Imaam Maxamuud Diko waxa uu diiday soo jeedintaas intaara waxa ku dhana warkii doornimadan aad kala socoteen radio kulmiye ee warkay ugu seega waxay dib kaga heli kartaa bogeyna internetka radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN tani kulankeenna xiga nabaadiino.